waxaana laga sugayaa khaatima laga sugayo waxa ugu badani waa war haddana war jacayl xaaladdu sida ay tahay iyo meeshay maraysa dadku waa ka dhirigsan yihiin waxa uun la rabaa waxaashii sakal bay gashay in mindhayn khaatuma ay isbaraxdo annagu inaan isbaraxna uma baahnin wadahadallaanu la galay somalilan intaanan somalilan la gelinna raalliha layga ahaado inaan hadalkaa ku celcelinayo xamar oo dowladda federaalka ah oo xildhibaan aan kaba ahaa markaa iyo maamulka puntlandba arrimaha khaatumo annagu xaggayaga waxaanu isleenahay si daacada oo waxyaalo badan xeerinaysa ay ugu weyn tahay midnimada soomaaliyeed yaanu daba joognay wax garowshiya nagu siiya xamar kama aanan maqal dee xamar iyo dowladda federaalka ah dadkii wax ka askumaanu ahayn waxaanu islahayn dadka ugu tadxiyaad badan iyo waxay u hureen iyaad ka mid tihiin haddaydan kowba ka ahayn sidii aanu ugu lisnayna looguma abaalgudin waxaa nalaga dhigay ummadda qura ee barnaamijka dowladdaasi ku socotay ee hab federaaliya oo ku salaysan 4.5 dadka qura ee soomaaliyeed ee laga horjoogsaday baanu ahayn hadda waxaanu ku hafrayna maaha dadkii go-aanka gaadhay ee siyaasadda hogaaminayay waa nool yihiin hadda hadday maanta inala joogaanna ilan soomaali baanu ahay halkay dood ka firaahay maya saa aad u garateen maahe annagu midnimada soomaalida waa ogolah midda aanan isla ogolayni waa midda duurka iyo wax saayidaba kama rabnee ummaddanu iyadaaba u dagaalamaysay oo u dhimanaysay midnimada iyo qarannimada soomaaliyeed wartaa waa ka quusannay annagu waxaanba door moodnay bal siyaalo kale oo ay kuba suurtoobi karto ummadda soomaalida in laysla raadiyo bal in la holiyo waxay ahayd bal qolyaha aan deriska nahay ee puntland iyo somalilan sida dastuurka uu qorayo khaatumo bal xaajadeennii hadday halkaa gashay iyagana in la arko iyagana iyada oo aan xujaba lagu xidhayn in la yidhaho war walaalo siman ma noqon karnaa war dhulkana waa wada leenahay arrimo badan oo inaga dhexeeyaana waa jira abtirsiino markii la doono laga soo saaro god lagu aasay na waa jirtaa waa qolyaha puntland inta aanu ka aragnay ama isima ha noqdeen iyo cuqaal ama madaxda puntland ha noqoto ama shacbi ha noqoto iyo dad waxgarada kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga wax xitaa yidhaaha war bal aynu wax isla fiirfiirin oo sidii dad uun bal una jajaban laakiin wax diidayana ayan iska dhigaynin kama aanan arag puntland naguma eedayn karto ma odhan karto dadkaasu abtirsiinadii iyo wixii laysu ahaa iyo wixii wakhtigan adag oo kale meel looga soo wada jeesan lahaabaa nalagaga baxay waa nala hakraday ma odhan karaan somalilan cidda qura ee tidhi diyaar baanu wada hadallo u nahay oo naadisay oo saxaafadda ka sheegtay oo adduunweynaha u sheegtay puntland baa jirta somalilan baa jirta somalilan sidaasaanu wadahadallada u bilownay nagama madhnayn wax sirana idin sheegi maaye war armay habboon tahay waagii hore wuquuyi iyo koonfurba midnimada soomaaliyeed sabab u ahaa labada xubnood bay ahayd nagama madhnayn haddana nagama madhna haddii somalilan ay mid noqoto oo isku duubnaato oo ay noqoto xukuumad ay wada leeyihiin iyo dastuur ay wada leeyihiin iyo shacabtaa ku raacsan haddii la helo anigu waxaan isleeyahay taasu haddaba somalilan iyadaa wada hadalay intaa la wadwada dhowrkii sane ee ugu dambeysay haddana waaba la sheegayaa in wadahadallo iyo la wadwado anigu waxaan qabnaa
in ayba tahay rajada qudha ee Soomaaliya u hadhay rajada qudha ee in Soomaaliya dib la isula helo taqudheeta laataa wey kuwaas oo isku duuban oo goboladan iyo ay samaysteen iyo habkan federaaliga ah taa waxaan u maleynayaa inay ka madnayn iyo ka qudhadooda hadda meel ay kala yihiin maanan arag inay ka madnayn habka federaalka la sheegay inuusan koonfur iyo Italian Somaliland inuusan ku ekayn hadda waaba laga yaabaa dadka qaarkood inay xujadooda iyo waxyaalo badan bay naga haleynayaan terso wax la oran jiray iyo wax u qaybsan jireen waaga hore intaan dawladnimada la helin terso waxay noqotay dalool 1/3 in qabaail ka dhulka jooga oo ah Hawiye iyo Daarood iyo Digli iyo Mirifle inay saa wax u qaybsadaan baarlamaankana u qaybsadaan xukuumadana u qaybsadaan taasaa jirtay hadda waa dawladdi daaxiliga ahayd ee Cabdullaahi Abdullahi Ciise oo madaxda ka ahaa markii la isu tagay terso-tersadii loo bartay waxbaa galay khalkhalbaa galay dib baa loogu noqday turubka waa la baandheeyey laakiin ma xasilin turubkaasu ma xasilin ama turubka lagu cayaaray inuu arbaca turub yahay iyo inuu raanba yahay inuu raanidii tii yahay muxuu ahaa sakiinadii raanidii isbig midduu yahay laguma heshiin anigu waxaan qabaa haddii inteena nool rajo uun laga qaba intaynu dadku ay nool yihiin in dowlad Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed dib loo dhiso wadada midaan ahayn oo u furan ma jirto koonfurana inta laga ururinayo inay gobolada ka soo dhameeyaan oo ay isla ogolaadaan iyagoo kaligooda inay isu diyaariyaan ma dhici doonto haddiise Soomaaliland ummada ku noolay oo aan anagu aanan ka rajo goyn laakiin la ikraah fi diin cid lagu khasbiyaa ma jirto haddii dadka ay isu tagay dantooda ay moodaan ana waxaan qabaa wadada qudhe u furanay taa weeyey war aan dhowr meelood ka sheegsheegaa jira magaaladan aan joognay Laascaanood bishii December 1988 waxaa yimi Allahu naxariistay Jaamac Dhoof markaa wuxuu ahaa gabanarka ama gudoomiyaha majirteenaya hadda mid magacan aanu hadda u bixinaya maahay waa magac majirteenaya iyo gudoomiye gobol u ahaa halkuu yimi guriga SYS lahayd ayaa lagula shiray ismadii markaa jiray laba isimba ama laba garaad baa dadkan ay lahaayeen garaad Jaamac garaad Cali iyo garaad Maxamed garaad Maxamuud oqaal badan iyo odayaal badan meesha waa joogeen haddii dhisiga Ingiriiskuna waa joogeen iyo gaaladii maamulkana haysana waa joogeen waxaa Jaamac Dhoof waa lagu soo dhaweeyay dalka nin dhulka u dhashay Abtirsiin ahaan iyo qof ahaan buu ahaa waa lagu soo dhaweeyay waxaa la yiri annaku SWL baanu nahay SWL marka 1943 baa SWL la sameeyay 1948 SWL meel kasta oo Soomaali joogto Kenya iyo Djibouti iyo Ethiopia iyo Wuqooyi marka Soomaaliland ahaa iyo Koonfur intaba waa ka furayd meelaha ay ugu xoog weynayd waxay ahayd magaalada Jigjiga Chaandoof waxa la yiri annaku SWL baanu nahay dawladnimada ka aloosan ee laga sugay xamar yaanu rabnaa inaanu ka mid noqono hadalka waxaa jeedinayay Allahu naxariistay Cabdullaahi Shuuriye oo isagoo magaca odayaasha iyo garaadada ku hadlaya Cabdullaahi Shuuriye hadalka jeedinayay Chaandoof hadalkiisu ma badnayn wuxuu yiri arintaas aad ku hadlaysaan arin suurtoobi karta ma aha sababtuna waxay tahay halkana Ingiriis baa xukuma halkana qaramada midoobay baa u wakiishay Talyaaniga waxaan labada meelood isla ogolayn idinka oo kaligeena inta tan ka go'daan taa kuma biiraysaan waxaan idin kula talin lahaa in aad taa ka mid noqotaan oo waxii idinka dhaxeeyay waxaad wada samaysanaysaan aad samaysaan kuna dadaashaan
in markaas Soomaali weyn in Waqooyi iyo Koonfuri isu yimaadaan oo midnimo Soomaaliyeed markaa halka laga raadiyo. Jaamada oo fur ku dhigay kaasoo ah ta maanta innaka in haysana taa weyn. Waroy bridge xamar inta laga soo saaro laas aanood soo gaadhaya oo midnimo Soomaaliyeed oo qarannimo Soomaaliyeed halka taala ma suurtoobayso, ciidan ahaan ma suurtoobayso, siyaasad ahaan ma suurtoobayso. Wax la isku qanciyo oo suurtoobi kara arrinta waa calaacashaas oo timo ka soo baxeen dadka meelaha humbaaleynaya eela ciidan afar kunaanu qoraynaa oo buuhoodlaanu ka qoraynaa oo laas aanood iyo arradan sool iyo sanaag baan ka qoraynaa. Waa hadoof, waa war aan waxba ka jirin, waa war aan diyaar u ahayn, waa war aan dhaqaale u ahayn, waa war waa arrin aan hirgelayno, aan soconaynin, war waqtiyaan la iskaga lumin, war ummaddayaan la hudin. Arrinta xamar intaasaan ka odhan lahaa. Arrinta Puntland dee wax badan aynu isaga sheegna ma hayno. Guddoomiyaha shalay wuxuu lahaa war hartinimadan uun markii la doono dhalanaysa ee haddana ka dhalatay tukaraq. Warbahasha tanu armayba tahay sixir laynoo soo diray, wax laynoogu dilayo. War waxaan aadan caana ka magaabaynin oo dan aad leedahay oo Puntland iyo dadkaasu ay wadaan ma hayno. Magaaladan iyo kaa haystay Oktoobar 2007-dii iyay soo galeen Somaliland. Intii ka horreysay hadda Puntland oo dhismaheedii aan ka mid ahayn oo 1998-dii August lagu shiray garowe, hadda shirar baa ka horreeyey. Nimanka dhulka degani shirar badan bay hore u qabsadeen, kii ugu dambeeyay qardhaal lagu qabtay. Hadda taariikhda waa la hayaa. Warhoy inayba iyaku isu tagaan oo mid noqdaan oo maamul Ilaahay dawo wuxuu uga dhigay dadkii halka ka tegey. Haddaan loo tegin waa iska kala dhaqaaqi lahaayeen. Wixii laysu hayay oo aan laga faaruqayn oo lagaba dhammaanayni soo ma aha Maxamuud Saleebaan, warkiisa soo ma aha. Soo waxay hadda wax u qaybsadaan ee cid kaleba laga ceshiimaystay soo ma aha Maxamuud Saleebaan baa wax geeya madaxweynenimadana iyakaa geeya maamulkii iyo wixii markaa loo wadaana toornaaba loo galay. Cabdullaahi Yuusuf baa bilaabay cadda ku xigay, ina Faroola ku xigay, Cabdiweli baa ku xiga. Haddana dib waxay ugu noqonaysaa hadda Balfiiriya waa Cismaan Maxamuud. Qolyaha xamar markii la yidhi dowladnimo uun Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid iyo soo noqnoqdeen yaa qolyaha shirbka warkooda ku dhamaystaa waxayna mar waa Rasaaq, mar waa Rashiid, inta kale ma rootiba. Waroy taasaa loo qaybsaday meel uga bannaan dadkan ma jirto. Haddii dhab la rabo weeye inta joogtaana siday ku joogta waa naqaan. Bal annaku warkayaga Somaliland iyo waxa naga dhexeeya annaka go'aansanay meeshay noo maraysana waa naqaan. Siduu guddoomiyuhu sheegayeena waxaanan ku qancin, waxaanan annaku ku qancin, waxna marin karaa ma jirto. Bal carab Puntland intaa ka yidhaaheen ummaddan meesha lagu ururinayo geelkiiska ah, meesha lagu ururiyey, bal car ha yidhaaheen war Puntland maxaad horta noo haysaan, maxaa dastuurka ku yaal, arrintan ma muqadas baa Maxamuud Saleebaan, mise waa wax dadku ay yeelan karaano hadday doonayso reer Bicidiyahan iyo reer Maxamuud iyo Cali Saleebaan. Bal intaynba annaka na soo gaadhin meelaha wax ma laga fiirin karaa. Waa maya war ciddii tidhaaha ma aanan dadaalin oo nimanka kuma aynan dadaalin in la kasbado. War taariikhduna waa isqori doontaa insha Allah, iyadoo qoranna waa ku rajo weynaa inay inoo soo baxdo nimankaas si Allaale. Warbal si Allaale saad doontaan bal noo sheego oo sidaynu ku wada hadalaa. Horta marka horeba
war ugu dambeeyey oo burtinle waaga burtinle ragaanu isu raacnay gudoomiyaha iyo yaa kaloo joogay maxamuud axmed yaasiin ninka odayga ahee wuxuu ahaa xasan muuse cawl oroy rag badan baanu ismana waa joogeen oo mashqaraa joogay culim dad badan baanu ahayn waliyaha culimaduna runtii door fiican bayba ku lahaayeen oo iyakaaba isuka iyakaana laakiin waxa yaabka leh markaana midda uu cabdiweli uu codsaday waxay ahayd majerteen iyo dhulbahanta isuguma iman karno oo majerteen igama ogola haye khaatumo iyo puntlandna isuguma ogolaan karno haye cumar maxamuud iyo khaatumaan isugu imanaya warlabadaasu isuma dhigmaane sidee ay arintaas ku suurtoobeysa aniga keenaya oo xaqiijinaya haddii cumar maxamuud iyo khaatumo aada heshiisaan inaynu soo gaadhsiino markaa khaatumo iyo puntland meeshaasaan ku shirnay hadal badan baanu isu wadaarsanay niman baa runtii aada uga dadaalaya arintaa hawsha gacanta ku hayay isimaa awel ballanku ahaa gogosh inay dhigaan islaam bashiir islaam cabdulle islaam faarax ukow ka ahaa ayaan daro guddidii loo saarayay xitaa abaabulaysay yaa wadaadka madaxweynaha ah iyo qolyaha odayaashaasi ku heshiin waayeen islaam bashiir waa ka baxay markaa shirkaas amiirka ninkaa odayga ah reer khalafna isagu ma iman laakiin niman kale cumar maxamuudkii waa yimaadeen uu ka mid ahaa nin dhintay bashiir cabdille codweyn oleyaha reer xirsi ahaa oo dhintay waxaa ka mid ahaa oo door weyn ku lahaa nin markii dambe lagu caano shubay oo imaam cabdiwahaab maxamuud guri yaa ka mid ahaa dadka hawshaa waday ogaalka ayaa lagu dilay yaa ragga runtii buddhigayaasha hawsha u ahaa calaayi xaal annagu gud intayadii meesha joogtay waxbaan baysila soo dhaweyn waxaan nidhi aan guddi samayno oo habkii bahasha looga soo qaadi lahaa cumar maxamuud oo loo soo gaadhsiin lahaa puntland laba guddi aan samayno khaatumo iyo somaliland si puntland usoo gaadho si aad levelka aad idinku doontaanna ka soo hadaad wasiiro ka dhigaysaan haddaad xildhibaanna ka dhigaysaan haddaad isku dhafaysaan culamaaddiin iyo ningarqood iyo dadka oo dhaqanka haddaad waa ku soo heshiinayaan waxaa la yihi magacyadii baanu idiin soo diyaarinaya macasalaama waabana soo gelbiyeenoo waxaanuba isla nimi meelaan u malaynaya inay ilaa gumburkaybana keenay laba casha ka bacdii baan wacay war arrinta xaggay maraysa warhaale naga ahaada arrintii ma suurtoobeysa oo maan dhayaalo maxaa dhacay madaxweynihii baa yidhi arrintaas breshar badan yaa laygu kiciyey arrin aan sii wadwadi karaba ma aha war waxaanu tagnay oo konton baabuur iyo isimada ummaddan reer sooliya sanaag oo cadhani u dhan yihiin waxaanu tagnay qardho ballanku wuxuu ahaa qardho waxaad aanu ku imanayna annagoo khaatumo ah oo isimo iyo maamul iyo waxgaradka dadka ah sidaasaanu wadaadka madaxweynaha ka ah puntland uga heshay ilaa 7-8 telefoon yaanu arrintaa qorshaheeda isla meel dhignay ballankuna wuxuu ahaa meeshaana aan isugu nimaadno shirka ama markuu dhammaado ama iyadoo lagu jiraba aynu howlaheenna wadahadalkeenna bilaabanno waxaa isna saa usoo ogaa oo martiqaadka loogu sheegay isima firdi firdi ah oo dhulkan ka socdaa ma imanayaane intaasoo isim oo reer sooliya sanaag iyo caynaa imanaysa shirkii baanu tagnay waa konton baabuur ninkii hadalka qaybinayay wuxuu u mahadnaqay dad tuulooyin ka socda oo xaggan galmudugiyo xagga waqooyiga tuulooyin ah waa magaalo heblaana loogu yimi waa mahadsantihiin waana soo sharafteen waa kan meel qura oo khudbadihiisa iyo warkiisa uu ku sheegay in wafdi
haduu doonayo yuusan ba odhan khaatume ah reerkaasaa jooga afkiisa ma soo maray waa u tagnay warsee wuxuu jiraa maya arrintu saas saasaa qorshuhu saasuu yahay dee annaku haddaba ma joogina shiraanu sii joogeyna cabdiweligiina kama aanan war helin wadaadkii aanu dabaaldeggiisa u nimina wax allaale wuxuu ka yidhi ma jirto bahdalad lagugu talagalay yaanu arrintaa u qaadanay bal cidda puntland le waxbaan ka hayaa maanta soo halkaa ma joogno hadday ballan qaadayaan wadahadal ay gelayaan oo arrimaha naga dhexeeya ay daacad uga hadlayaan nuxnuxduna ma xume eg dhuundhuwashadu waa xuntahay dhabar ku muuqdaay war haysbarxeen ha sheegay hadday iyaka maaha war ku weynan aad mooddo in la falay ee abtirsiinum war ma farax baynu nahay maxaynu ugu murmaynaa bahasha dhalashada tan ma waan layna hubin anigu waxaanba moodi inaka in layna hubin dad kale aan la hubin warteennu waa muran ma doonto haddaba oray waa yeel waa inakaana siyeliyeelin waqhti adagna waa ku jiraa dagaalada halka ka socda dagaalo na lagala tashaday maaha kow dagaalo xitaa haddiina laga tashado caqlina ma tusayo muxuu ahaa gambare ciidama jooga yaa laga qaadayaa oo tukaraq la geynayaa war laba waddan maaha war boqolaal mayl mayl isuma jiraan waa labaatan kilomitr ama ka yar war faarax sabarowe soomaa soo labaatan kilomitr maaha ilaa ninkaasaa yidhi gambare arrimiisaana wax layga weydiiyaa war caqliga ku jira in gambadhe inta laga dareero oo la yidhaaho duulaan baanu qaadaynaa oo tukaraq baanu tegaynaa micnaha ku jira anigu ma garan nan lagama tashan dhul baa dad baa jooga meeshanu ma aha gaaladii dhulka ameerika iyo qabsatay iyo austreeliya iyo falastiin ba waxaa la yidhi waa dhul baa meeshaasa dadse kuma noola warar maaba tii laynoo wadaa war dad baa dhulkan leh oo jooga oo haddii ay is-afgartaan somalilaand oo waxa ka dhexeeya ay isla meel dhigaan war iyakaaba diyaar waa dhulkan inay daafacaan war tukaraqna kuma ekaanayaan war inta xuduudku yahay baa diyaar loo yahay in la tago bal af soomaalina waa ku wada hadlaynaa haddana waxba hash war meel bayna iska qabanayn xisaabtu ayna iska keenayn nimankaa wax naga dhexeeyaan iyo wadahadalku naga dhexeeyaan horay kor iyo hoosba waa ugu sheegnay haddana kaga hadhi mayno war dagaalkaa micnihiisana ma garan war waxa dadka iyagu qaxooti looga dhigacay oo baragay kacayaan iyagoo abaaro soo mareen xoolihii ka dhammaadeen haddana inay barakacaan war xaq naguma aha war hana looga tudho waxaan danta iyadu ku jirin oo annakoo miyir qaba aanan ogolaanaynin hadda dhuxdhuxlayaal lama waayayo kuwaa hadda garowa dagaalka ka soo abaabulaya lix bilood siiya caryaanka hargeysa ayaan iman waa kaase ka wada ee dagaalka halkaa ka wada intooda badan lix bilood gudahood hargeysa iyaka haddaynuga sii joogno iyaka ayna tuqantuqaynaya marka horay arrintaa saasaan u qabnaa arrintaa iimaan baanu ku qabnaa horay gabaygii faarax nuur ee arabka uu hawlihiisa ku waday waa lagu khayaamaynayaa arabka qaar oo waday war annagu waa ka dhiifoonahay intaa war waxna khayaamaynaya iyo waxaanu ka ogolaanaynaana ma jirto waxay dantoodu tahay yaanu annaguna aragnaa inay dantayada tahay waa laysu baahan yahay war innaku dad haddaanu nahay keligeed meel isma taagi karo cidda qabta khaatumaa keligeed meel istaagaysaa dee waa iska gabay xayir khaatuma meel istaagaysaa ma jirto horay wax aynu iimaansanno waxaynana innakoo isku duubanaana raadinno war siyaasadda garcadaa waynu ku jiraa
war cidina hadiyadii noo siin mayso war hadday u suurtoobaysa sida ugu jaban ee ugu dalabaad yar yey rabaan inay wax ku dhameeyaan war kama yeelayno kama ogolaanayno haddaad gidigin wada ogolaataan aanu kama ogolaanayno waxaan markaa qabaa innagu war tuhnayuusan iman war nacnacdatan dadka dibadda jooga ay facebookyada iyo qolalkan hadda jilib jilib hoose loo aaday bal inaynu waqtigan aynu isu baahannahay kor in la aade oo wax guudaynu wada leenahay aadne bahashan la sarifay ee qoys qoys iyo jibsin jibsin laga dhigay ee qoleba guri baas furatay inako isku duuban weynay fardi ordaya cadquureed waa loo tuuri qoys yaruu wato iyo jilib yaruu leeyahay annagoo reer hebele oo fiican oo la-aantayada tala reerkaasi uu leeyahay ma suurtoobeyso war wax allaale wax ka suurtoobaya ma jiraan horoy nimankaa taariikh badan baan isla soo marnay waxaan anigu dareemay shacabka hargeysa ku nool ama soomaali ku nool waa shacab war dadkaasu waa rabaan khaatumo iyo maamulkoodu inay heshiiyaan waa rabaan war hadda ruwaayada waa laysu dhigi karaa laakiin dee ruwaayad maal aroor walba ah oo maalin walba ah oo kii aad aragtaaba uu ku leeyahay war annakaa idiin baahan war la-aantiin somalilan ma dhismayso waa shacabka meeshaa jooga dadka mas-uulka ah ee jooga ee baarlamaan ku jira ee xisbiyada ah ee mas-uuliyiin ee madaxa war fikirkaa iyana waa ka haynaa arrintu waxay uun tahay war meeshii taladu ka go-aysay iyo warkan ummaddu ay ku hadaaqayso siday uga dhex muuqan lahayd wixii la soo koobi lahaa lays hor fadhiisan lahaa war waxaanu rabnaa waa wax la tilmaami karo wax saayida ma rabno wax saayida inkasta oo aan qabo wasad bursiina ayaa dadkan maanta u baahan yahay in lagu qanciyo in lagu qanciyo war xitaase haddii xisaab hoose la galo oo waxay xaq u leeyihiin ay helaan khalado hore waa dhaceen dadkeennuna iyo madaxdeennuna waqti baa jirtay ay yidhaaheen maamulka kama mid noqonayno isma diiwaan gelinayno isma vote ma gelayno isma sharaxayno waxay keentay baarlamaanka soomaalilan hadda u dhisana waa 28 haddii tii 60-kii miqyaas laga qaato waxaan u malaynayaa 13 14 kursi oo baarlamaanka ku yeelan lahay dadka sool iyo sanaag iyo cayn maanta intay leedahay ma laga warhayaa ama mid baa intaan ka maqnaa war waa lix hadda qaarkood magacaynu ina kuleenahay kuma soo gelinay xisbi bay ahaayee war ina taliyan waa la bedelay war calaaya xaal war ma dadka la bedelay lix tiradii waa lix ina taliyanla markii horeba dee wuu ahaa reer wuu ka dhashay reer sool iyo sanaag iyo cayn wuu ahaa laakiin xisbi baa isaguna wuu dhaxlay oo meesha ku yimi xisbi buu ku galay haddana xisbigiisii baa galay kii isagana kusii xigaa galay waroy lix xildhibaan iyadoo 28 tahay dee dembigaanu wax ku yeelanno war laakiin hadda aynu diyaar u nahay haddii la heshiiyo ha la istiriyo waxay tiradi iyadu noo goyso yaanu diyaar u nahay haddii tiraba la ogoliyo haddii la odhanayo waqtigan laysma tirin karo oo sidii horaa lagu soconayaa sida hore ee qure noo cuntamaysaa waa baarlamaanka waxa aanu 60-kii ku yeelan lahayn haddii 28 laga dhigay 14-kaas yaanu annagu aanu ku xisaabtamaynaa kaasaanu ku xisaabtamaynaa weliba sid bursiino dadkaa in lagu qanciyo yaan soo jeedinaynaa dad ogol oo leh war waa garowshiyaanu ka bixinanaana waa jiraa laakiin siyaasaddu war meelaheennan inaynu qol madow isku soo xidhno ama lagu qayiro ama makhaayad la fadhiisto oo halkaa hadalka laga tuuro war wixii sidii loo gaadhsiin lahaa dadkan aynu xisaabtamaynaa loo baahanyahay dadkiina u malaynmaayo jibsin jibsin dambe
inay badiyaar u yihiin waqti iskaga lumiyaan. Haddaan khaatumannahay, aqligu wuxuu ina siinayaa war wixii ogol eele magacaasaanu nahay ee dhulkaasaanu degannahay ee ummadda isku dhafan ee sooliyasanaag ee cayn degan baanu nahay wariyo koo isku duuban dalabkoodu inuu noqdo kaas sida lagu helay haddaan khaatumo xitaa ahayn ay si ogol yihiin aayatiinkeenna aan ka tashanno war dhowr jeero horena waa idhi war wax nagaga sii fogaada mooye waxa yidhaaha warkaasi waa downa mahayn waxaan hadalkay ku soo ururinayaa dee walilaahi alxamd soo meeshan aynu joogna maanta miidiyada waxaan ku ararkayay iyo qolalkaa la eeday war calankii khaatumo maxaa loo qarinaya oo meesha ay usuli waayey war bal calankaa maxaa ka galay isaga war waxaa ka daran uu leeyahay nimankanu soo kursi caaga kama dallacaan hadday shirayaanoo wax yihiin kuraasi caagan hay may ku fadhiistaan hadday isagay u tahay kaasay u tahayo wuxuu isleeyahay waa islaantii la odhan jiray haddii roob hayo inuu roobcid walba hayo war waxa laynoo sheegaya ee dadkeenni ay soo tuurtuurayaana waa wax noocoodaas ilaahay ha soo hadeeyey ilaahay ha soo hadeeyey laakiin in la xisaabtamaa ma fiicna waroy dadka waxa ugu badan dibadda inoo jooga xeryihii waagii abaartu inagu dhacday hadda raallaha layga ada maa inaan ku caayayo war dadkaasoo xeryahoodii iskaga jira oo iskaga fiican oo beero iyo xoolo iyo wax dhaqday waa tii la qaxay in badan oo flight 13 kulley maraykan intii tabay boqolkiiba 90 kuwaas eexay cidda wehelisaa waa dhallinyaro meesha ama ku dhalatay ama iyagoo aada u yaryar tegay labadaa haddii laysku daro 80% dadka dibadda jooga kuwaasay noqonayaan hadda kuwaasu arrimaha halka yaalla iyo waxa laga hadlayo dee hayb iyo doodii iyo ninkii doonaa maansooyinkii la tirin jiray uu soo tirin laakiin waagaa raggii maan cala dhuuxiyo tirinaya iyo qamaan bulxanayo muxuu ahaa salaan carabayo waaqaca yaallay niman gabaygaasu uu siyaasadda wax weyn ka tarayaa war siyaasadda maanta joogta siyaalo badan baa loo xisaabtamayaa war dadka raba inay innaka wax inala qaybsadaan waxay fiirinayaan maxay sheegayaan dadka dhulka u dhashay saxaafadooda maxay sheegaysaa saxaafadba hadda maba lihini sida muuqata websiteskooda iyo facebookyadooda iyo maxay sheegayaan maanta meesha laga shidaal qaadanaya laga tala qaadanaya waa meelaha waxaan rajaynayaa haddaynu laascaanood maanta ku shirnay maalmo aan ballacad iyo saaxdheer iyo toga iyo kalaha waxaan rajaynayaa shirkeenna golayaasheennu in magaalo madaxdeennii aynu ka dhiganno de ilaahay waagiiba roobka markaan baraynay waa noo shubaye taana ilaahay waynaga aqbalay meesha waddankii baynu joognaa magaalo madaxdii baynu joognaa hadda magaaladan ujeeddo badan bay noqotay waxaaba lay sheegayaa anu ma indhahayga kuma araga calama puntland ba xaafadaha qaarkood ka taagay laga rogay otel ayaa u duceeyey calaa iyo xaal dee shirkeenniina waxaan rajaynayaa guul buu inoogu dhammaaday guddoomiyuhu arrintan uu sheegayaa war dadka in la dhexgalo war dadka in la wacyigelinayo war dadkii ma uun ahaa khudbad madaxweynuhu ama guddoomiyaha baarlamaanku ama xildhibaan uu jeediyey war intaas kuma fila war mar walba in lagu maraq rogaa loo baahan yahay awooddeenna inkastaba ha leekaatay waa mahadsantihiin guuliyo gobonnimo waxaan ilaahay inooga rajaynayaa shirkeenna dambe ee oktoobar ee aynu qabsan doonno iyaday wax inoo qabsoomeen oo aan xisaab baarlamaanka hor keeni karno oo taa iyo taa iyo taasuna waa qabsoontay taa iyo taana hawsha waxaa gacanta ku haya guddiyadaas ama wasaaradda ama baarlamaanka ama cid baa gacanta ku haysa taasaan rajaynayaa oktoobarta soo socotana dee wabillaahi towfiiq aad iyo aad uga mahadsantahay.